أبي ونعكس صاحب يلا ملك سوا جوكتن ودير قربه وركن لعاوه واسنين وانا سقالي طبان كأبريل لبكن كوبي لباتن قد بدا وقوة وين وركن نوحا قيبكا جرنال كورونتو سيكول الكاقال للرساس دي حالي لغفوري جرنال توريار تليه هريا هيئة نبسوغيدة سوماليا محوكو يري كورونتو دولان كمقدشة كسوعانا يدولد دي كسو قادي سسراكيشي هريا إيا كورونتو سنوكو أنشبه إنو ديار سدعيدة مبادن أو دون يو إنو قيبكا نقضوه إسبدل كاه إيولي بحبناها كسو هرجيدة فرماجم هنج هذلاذا هنج بعد جنال كورونتو وشيء ديو نيسو قد بنتونا يا إسكال العقتي فرها بدنيد اللي جو قبتي قرن كد يا رده هذا نعدة حقوق عصب هذا اللي جه اللي يقلاف كده عبورتو حبنا مسؤولين تا حال ذي وجود بيب مقال هذا مقدشة أولي دق دقيقي عيدنا أدو حقوق اللي قدر يميو إيه جنال كورونتو عيدا ما بدن وتابع صن سو قريه مقال هذا مقدشة كواس اللي جكيني شبه الله على هوسة شبه الله على دحيه waxaan kala soo qaadan doonaa ra'iisul wasaare Roble oo ogaaday in beesh uu ka soo jeeday habar gidir oo siinaya lacag oo aad u badan si ay qayb u san kaga noqonaysan u taageen rabshadaha iyo colaada ka jirta Muqdisho cadadka lacagaha la siinayo dhinacyadaas iyo waliba shakhsiyaadka loo kulmay ra'iisul wasaare Roble ayaa idin soo gudbin doona Shariif Sheikh Ahmed oo loo ogaaday inuu kala furfuray ciidamada dawladda federaalka gaar ahaan ciidamada isku haleelay madaxweyne Farmaajo maxaa ka jiray intaliyaal badan oo ciidamada isku haleelay Farmaajo kuwaas oo diiday dagaalka Sadaqjoon habka uu furfuray Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ciidamada dawladda u diwaan gashnaa dhammaan macluumaadyada ku saabsan ayaa idin soo gudbin doona iyo qabanqaabada shirka beelaha Muddulood oo Muqdisho laga dareemayo qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa wararkeena caawa qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe ino dhegan balaylkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ah ee halkan aan ku baahino waxa soo ku bilaabi doona xaaladda magaalada Muqdisho ayaa wali ah mid u muuqata mid aad u cakeeran iyadoo aagag horle ay kala sameysanayaan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho ku sugan iyo waliba ciidamada ay kala hoggaaminayaan jarnaal Sadaqjoon oo asna la wareegay qayb ka mid ah xaafada degmada Hoodan iyo Dayniile aagag halkaas ka sameysay dhanka wqooyiga magaalada Muqdisho marka la yimaadana degmooyinka Kaaraan Cabdi Caasiis iyo waliba sidoo kale degmada Yaqshidna waxa la soo wariyay in halkaas ciidamo fara badan oo horkacay jarnaal Koronto iyo waliba sidoo kale ciidamo taabacsan Muuse Suudi ay soo buux dhaafiyeen xaaladda magaalada Muqdisho ayaa u muuqanaysa wali mid aad cirka isku sii shareereysa dawladda federaalka Soomaaliya ayaa wajaysa culaysi aad u waaweyn tan iyo markii muddo kordhin 2 sano loo sameeyay madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Farmaajo muddo kordhintan ayaa sababtay in jabi colaadeed ee gasho caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaan eegayna saaxiibii xogaha qaas oo rahelle oo sheegaysa in ra'iisul wasaare Roble doorkii cishay ugu dambeeyay oo ku hoolnaa sidii odayaasha dhaqanka beelaha habar gidir iyo shakhsiyaadka ugu waaweyn ee taageersan Sadaqjoon sidii uu soo celin lahaa gacanta dawladda sida kalena lacag loo siin lahaa ra'iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in lacag malaayiin dollar ah oo madaxweyne Farmaajo u dhiibay oo ku bixinaya qaar ka mid ah dhinacyada beesha habar gidir ka soo jeeda ee taageersan Sadaqjoon si uu kaga soo celiyo taageerada waxaa la sheegay in xilibaano badan oo federaalka ku jira kuwaas oo beesha habar gidir ka soo jeeda oo dhaqaale la siiyay oo habeen hore shir jiraad ku qabtay waxaana xilibaanadaas hor kacisay xilibaanad u bax tahliil warsame joodax iyo xilibaano kale oo baarlamaanka ku jira waxaas la sheegay in dhaqaalahan lacago badan loo ballanqaaday qaar ka mid ah odayaasha beesha habar gidir oo ku jira ugaaska iyo waliba sidoo kale salaadiinta beeshaasi kuwaas oo dhammaantoodba isku geedaamay inay difaacaan Sadaqjoon ra'iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu isku dayay in dhaqaalo ama lacag u adeegsado si uu kala furfuro oo dhinacyadaas aysan u taageerin Sadaqjoon oo laga cabsi qabo in dawladdu ay duulaan ku qaado Muqdisho dagaal uu ka dhaco dhinaca kalena Shariif Sheikh Ahmed ayaa la ogaaday inuu kala furfuray ciidanka dawladda federaalka xiriirin uu la sameeyay saraakiisha militariga xoogahan oo mid qarsoonaa ayaa dhowrkii cishay ugu dambeeyay ay sii xoogaysatay tan iyo markii sidoo kale wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundube Jimcaale shir jiraad uu qabtay waa uu ku sheegay in ciidamada dawladda la kala furfuray oo mucaaradku ay kala furfureen sida uu hadalka u dhigay taasoo ayaan darro ku tilmaamay Shariif Sheikh Ahmed ayaa la sheegay in si shakhsi ah uu xiriir toos toos u la sameeyay saraakiisha ciidamada militariga ku jirta asagoo sidoo kale la habeen hore Muqdisho kula kulmay taliyaha ciidanka militariga Jarnaal Odowa Yuusuf Raage oo hal deegaan ay ka soo wada jeedaan Shariif Sheikh Ahmed waxaa la sheegay in dhammaanba Sheikh Shariif oo kala hadlay saraakiisha militariga kuwa ku jira booliska iyo nisaba inaysan qayb ka noqon oo aysan ku kabsoomin duulaanka lagu qaadayo madaxda asagoo ku jiro una sheegay in la iskula xisaabtami doono
diwaanka ayna geli doonaan haddii ay qayb ka noqdaan ama ay qaataan amarada farmaajo, taas oo la ogaaday kadib markii la sheegay in saraakiil badan oo ciidamada booliiska ee Kuba hay-adda NISA ku jira oo la sheegay inay iska diidan habeen hore in duulaan lagu qaado Jeneraal Sadiq John si loo soo afjaro. Waxaa la sheegay in farmaajo uu la yaabay markii saraakiisha badankood ay ka hor yimaadeen oo ay diideen dagaalka Sadiq John, taas oo xaqiijiyay farmaajo in inta badan ciidamadu ay noqdeen Kubo ay xiriiri toos ay la sameysteen mucaaradka. Shakiga farmaajo uu qaada ayaa la soo sheegay in sabab u noqotay in dhammaanba xilalka laga qaado ilaa 6 taliye booliis oo saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo lala xiriiriyay in xiriir la leeyihin xubnaha mucaaradka, gaar ahaan taliyihii booliiska Sadiq John iyo Shariif Sheekh Axmed. Xilka qaadista taliyaashaas ayaana loo aaneynaya arrintan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay 2 bilo ugu dambeysay inuu ku hawlanaa kala furfuridda ciidamada isku haleynaya farmaajo, kuwaas oo ku wajahaya 2 waji. Wejiga koowaad waxaa la sheegay inuu ku wajahayay xaalad qabiil oo dhanka xubnaha asaga beeshii Abgal ka soo jeeda si shaqsi ah uu kula kulmay, sidoo kalena dhinacyada kale ee saaxiibadiisa ama waqtigu madaxweynaha ahaa saraakiisha uu dallacsiiyeyna uu si shaqsi ah telefoonada kula hadlaya isagoo dhammaantoodba u sheegay in xitaa haddii aysan la jiri karin xubnaha mucaaradka aysan qayb ka noqon duulaanka oo aan la adeegsan. Waxa uu yiri Shariif, waa u bixi doonaa farmaajo, idinka ayaana ku hari doona magaaladan, waa la xisaabtami doonaa xisaabtan ayaa dambeysa. Haddaba ogaada qayb yaan laga noqonin amarada qaldan ee farmaajo uu bixinayo, yaana dadka la weerarin oo duulaan ha ku noqonin oo ha noqonin qof berihi la beegsada. Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay dhammaanba hadalladaas uu ku yiri saraakiisha ciidamada uu la kulmay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in waaga uu ku baryay markii arkeen saraakiil badan oo ay dowladda isku haleynayso, kuwaasoo la doonayay in Sadiq John lagu soo afjaro weerna lagu qaado si gacan ku haynta magaalada dhanba ay u noqoto mid xasiloon dowladduna isku haleyn karto. Laakiin dowladda federaalka ayaa la sheegayaa in hadda aysan kalsooni badan ku qabin saraakiisha ciidamada. Wagaaga ciidu saas ay tahay waqooyiga magaalada Muqdisho, degmooyinka dhaca Cabdilcaziis, Sikaaraan iyo sidoo kale Yaaqshiidna weli dhaqdhaqaaqii ciidan ayaa ka soconaya. Jarnaalka xoogga badan ee liira Jarnaal Korontona si kulul ayuu kaga hadlay rasaasti xalay lagu weeraray Jarnaal Turiere, taliye hore hay-adda NISA. Jarnaal Maxamuud waa Jarnaal Maxamuud Macalin Koronto oo ka tirsanaa saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa si adag kaga hadlay rasaasi xalay lagu furay gaadiidkii la socday taliyihii hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo sirdoonka qaranka Jarnaal Cabdiraxmaan Maxamed Turiere. Jarnaal Maxamuud Macalin Koronto, abaanduulihii hore ee qeybta 12 Abriil ee ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in ay aqbali doonin rasaastaasi lagu furay taliyaha ayna ka argudan doonaan, sida uu sheegay. Asaga oo sheegay in isgoyska Minaraaya degmada Cabdilcaziis ku taala ay tahay meel ay joogaan ciidamada dowladda xilligan uu mariyay jarnaalka, in lagu rasaasayo ay ahayd arrin ku talagala oo la doonayo in la dilo jarnaalka, sida uu yiri. Wax si kadis ah ku dhacay maahan runtii, aniga waxaan maqlay in xabado nool ay ku fureen ciidamada halkaasi kaag dhowaa kolonyada oo la socday sarkaalkan, waxaan u aragnaa daandaansi bilowgiisa, ayuu yiri Jarnaal Koronto oo ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin. Jarnaal Koronto oo barbar fadhiyay shirki jaraa'id ee Jarnaal Turiere markuu ku qabanayay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay inaysan wanaagsaneyn mas-uuliyiinta dowladda waxyaabaha ay ku dhaqmayaan oo ay jeexayaan dhabaha qorshaha dagaalka caasimadda. Ciidanka haddii amar la siiyo, waxaa la rabaa in waajibkooda si toos ah ay u aadaan, maahan in dadku wadada maraya mas-uuliyiinta ah la xagto la weeraro, ayuu yiri Jarnaal Koronto oo xilal kala duwan ka soo qabtay taliska militariga Soomaaliya. Jarnaalka ayaa yiri haddii aan arrintan loo bareerin oo aan si ku talagala loo sameynin, waxa ahayd arrin qorsho ah oo la doonayay in la dilo saraakiisha. Waxaan ka fadhinaa in arrintan jawaab degdeg ay keenaan oo weliba waqtiga ugu dhow ah ay ka falceliyaan, ayuu yiri. Jarnaal Koronto oo saaxiibo dhow yihiin madaxweyne farmaajo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey loo arkay inuu yahay shaqsiyaad waa inay kala irdhoobeen labada dhinac oo siyaasaddu ay kala irdheysay. Koronto oo ka mid ah saraakiisha ayaa horey darajada sareeya guutee loo dallacsiiyey 2020 bishii Oktoobar sanadkii 2017, maalmo kadib markii qarxi dadka badan ay ku dhinteen 14 Oktoobar isgoyska soo dallacsiintaas
ayuu ka helay madaxweyne farmaajo wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundube Jimcaale ayaa sheegay in mucaaradku ku eedeeyay in habbeelad ay u kala furfurayeen ciidanka qaranka oo dib u dhis weyn lagu sameeyay tan iyo markii farmaajo yimid khilaafka ka dhashay doorashada dalka ayaa gaartay heerkii ugu sareeyay waxaana xiisadan ay tahay mid aad u sareysa marka loo eego magaalada Muqdisho dhibaatada hadda ka jirta ugu dambeyn daawadayaal waxaan eegi doonaa xog culus oo ku saabsan yaa iska leh lacagta shalay lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aden Cade faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa in ciidamadii amaanka ee shalay garoonka diyaaradaha Aden Cade ay ku qabteen lacago fara badan oo ka timid wadankaasi Kenya wararka ayaa sheegaya in lacagtan ay lahayd gabar ganacsata oo magaceeda lagu sheegay Sabirin Cabdulqaadir Isaaq sida ay sheegeen qaar ka mid ah eelada Sabirin ayaa lagu soo warramayaa in lacagtan ay Kenya kaga ganacsan jirtay dahabka waxaana hadda lagu qabtay waqtigii la qabaray waxay u soo dhiibtay nin ayada la dhashay kaasoo wakiil ka ahaa sidoo kale wararka waxay inta ay ku sii daray in Sabirin Cabdulqaadir Isaaq ay taleefanka kula hadashay ciidamada amaanka kadib si degdeg ah ayay maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aden Cade ee Muqdisho waxaana haatan la weydiinayaa su'aalo dheeraad ah ku saabsan cadadka lacagtan oo la sheegay inay ku dhowdahay $1 million Mareykanka sidoo kale gabadhan ayaa sheegtay in lacagtan la qabtay ay dambaal waa ay dhintahay sida ay sheegtay $1 million iyadoo shalay booliiskuna aysan sheegin cadada tirada lacagtan arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jarnaal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar uu shaaca ka qaaday in garoonka diyaaradda Aden Cade lagu qabtay lacag si sharci darro ah dalka la soo geliyay. Waagaaga warbixinadan ayaa caawa ugu waaweynaa wararkii ni saaxiibil caawa nagintaas.